markii hore maanta ay xorriyadooda dib u heleen kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawshaa nagala qayb qaatay xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah xirsi xildhibaan xirsi cabdilaahi xildhibaan cabdilaahi gamca dheere iyo xildhibaan cabdikariin waxaa iyaguna ammaan mudan hay-adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaalayay siideynta saxafiintan waxaan iyagana u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddada aan habeenna naga rawxin saacadna aan naga tegeyn ee nagala shaqaynaya sida ay saxafiintaasi xorriyadooda dib ugu helilaayeen waxaa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan saddex saxafi oo reer soomaaliland ah oo iyaguna nagaga hadhay maanta xabsiga oo kalaa maxamed cabdi sheekh oo ah maamuluhii iyo agaasimihii m m t v iyo cabdi jibaar iyo cabdiraxmaan oo ka kala tirsan in hon cable t v iyo goobanimo t v waanu jeclen saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan laakiin insha allahu tacaala way naga soo doobixi doonaan waxaan iyagana ballan qaadanaa in iyagana sidii 12 soo baxay aynu ugu soconay aanu iyagana ugu socon doono waanay soo bixi doonaan maanta waa noo farxad inay wariyaashii xidhnaa ay xorriyadooda dib u heleen alxamdulilaah ilaahay sokido waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergadii aanu ula tagnay naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aanu ula tagnay alxamdulilaah runtii saxaafadda maanta halkan joogta intii xidhnayd iyo intii kaleba dalkan waxay u yihiin halboole waa dadka dalkan muujiya khaladkuna uu dhacaa nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dadka oo dhan way khaldamaan qarankani waa mid meel baynu wada joognaa runtii maanta halkan waxaan saxaafadda leeyahay uun aynu iska ilaalino dadkiina soo dhex gelaya dadka cadowga inoo ah ee inagu dhex dhuumanaya hadday saxaafadda ku dhex dhuuntaan iyo haddii dadka xasaanadda hayaba ku dhex dhuuntaanba dadkaasi waa u cadow dalkeenna runtii khilaafka dhexdeenna wuxuu ku fiican yahay inaynu dhexdeenna ku xalino inaynu dibadaha gaadhsiino inaynu muxuu ahaa kolbacid ula tagno inu ahaan u aabalo xoga twitterka igu qora aan dalkayga ashkateeye waxbay noo tarimayso dalkeennu wuxuu halkan ku soo gaadhay dulqaad dalkeennu halkan wuxuu ku soo gaadhay inaynu innagu wixii dhacaa inaynu innagu hoos u oyno laakiin innagu aan dulqaadanno dhammaanteen la xajeclaynu iska qabnaa dhammaanteen la xajeclaynu iska qabnaa saddexda saxaafiye xidhanna ilaahay idinkii dhowaan way heli doonaan xorriyadooda soomaaliland ha noolaato dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helayaa adeegga e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed